xoogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada caynaba cumar maxamuud muuse oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qorshaysa inay qabtaan ka dowlad hoose ahaan sanadka cusub ee 2019 aynu galay runtii sanad cusub oo culayskiisa leh waxaanu baraajin ku samaynaa marka hore shacabka degmada caynaba iyo guud ahaan gobolkaba sida aynu wada ogsoonahay runtii waxa weeyaan sanadkaasi wuxuu leeyahay waxqabadkiisa iyo hawlihiisa iyo dhibaatooyinkiisa uu leeyahay marka waxaa loo baahan yahay in la iska kaashado oo gacmaha la iska qabsado waxqabadkii sanadka cusub si aynu ula tartanno magaalooyin kale ama degmooyin kale la midka ah waxaan leenahay marka hore waxa wax lagu qabtaa waxaweyaan waa lacag hantidana waynu haysanaa inkastaba ha leega haati baynu haysanaa hantidana waxay ku waajibtay cashuur baa ku waajibtay in la bixiyo runtii waxa weeyaan aad baan ugu dhaadagnay cashuurta waa aynu maartay ugu adagnahay waxyaabahaasina waxayaan waxyaabaha dib inoo reebay waxqabadkeenni ama hoos u dhigay sidaa awgeed waxaan leenahay waxyaabaha cashuurta ku waajibtay ee hantideenna ee ganacsiga iyo guryaha iyo gaadiidka iyo beeraha iyo barkadaha iyo waxyaabaha kale ee la midka ah ee cashuurta aynu ku leenahay yaan doonna cashuurta in la bixiyo qof waliba inuu isxilqaamo qof waliba inuu waajibaadkiisa guto qof waliba inuu mas-uuliyad ka qaato oo aynaan maaragtay askardan loo kaxayn waqtigi dheer loo qaadan haddii alabku uriyo laguna celcelin waqtina lagu lumin cumar maxamuud muuse ayaa dhanka kale warbaahintu ay wax ka weydiisay waxyaabaha uga qorshaysan ka dowlad hoose ahaan bilyeeda magaalada caynaba waxaana xoogiyuhu ku marki hore waxaynu hay degmo siiya dhaqaalaheena waynu ku warqabni maanta maadaama xukuumaddii uu hogaaminayay muuse biixi cabdi ay lambarka koowaad ka dhigtay inay darajada u guriso degmada caynaba oo laga dhigo b oo laynagu bushaariyo aynu wada ogeyn inana waxaa waajibaadkeena saarnay waxa weeye inaynu degutigadiusha iskaga dhigno oo aynu isqiimayno oo kor u qaadno dhaqaalaheenna iyo waxqabadkeenna oo xisaabtanno ayaa loo baahan yahay sidaa awgeed dowladda hoose waxay doonaysaa barnaamijka u degan sanadkan cusub waxa weeyaan in horumarka ugu horreysa la sameeyo maamul daadejin oo maamulka la gaadhsiiyo magaalooyinka kale ee gobolka weliba aada loo degan yahay waaweyn soo jireenkaha sida ay ka mid yihiin magaalooyinka saraar oo gaarku ka mid yahay oo gooshu ka mid tahay oo dhudhubku ka mid yahay sidaa awgeed waxaynu u baahan nahay inaynu isku tiirsanno oo gacmaha isqabsanno oo la bixiyo oo aynu ka jawaabno saynu u dhismi lahayn si kastaba ha ahaatee dowladda hoose ee degmada caynaba ayaa hore u ahayd darajada c iyadoona madaxweynaha somalilan uu dhawaan u dallacsiiyey darajada b cabdulaahi maxamuud muuse xudayfi wararka telefishinka caalamiga ee aryal